howlgalka lagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka ciidanku inuu geed walba istaaga ah. guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaalka wajiga labaad ee lagula jiro kooxda qabaariishta Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay la wareegeen deegaanno iyo degmooyin ay hore u maamuli jireen kooxda qabaariishta. waxaana marba marka ka dambeysa soo badanaya tiro ka mid ah maleysiyaadka qabaariishta Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalka kadib markii ay arkeen in howlgalladu ay sii ballaaranayaan. howlgalkan lagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka ciidanku inuu geed walba istaaga ah. waayo waxaa maqnaa tima doontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed aan 60 kilomitro Kismaayo halkan geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jira weeye. annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shanladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanan gadaal ugu noqonin inta aan buu ka gaarayno. shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya ee annagu aanahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostanada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u diro baaq. ciidamadu waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaax Cabdalle iskuweer 40 kilomitir dhulan bay ka howlgelayaan. way baacsanayaan, habeenkii bay ciidamadu socdaan, maalintii bay socdaan. shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadaraan waa ka codsanaynaa, laba ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayay. inuu ka cararo lama rabo. biyaha inuu siiyo weeye, baadka inuu siiyo weeye, tilmaanta inuu ku taageero weeye, maxaa waxay wax la huro nafta ugu qaalisan. shacbiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in ay ciidamada la shaqeeyaan si loo dardargeliyo isla markaasina loo dhaqan celiyo tirada maleysiyaadka iska soo dhiibaysa ee qabaariishta. ayaa wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka iyo saraakiisha booliska oo magaalada Kismaayo shir ugu soo gabagabeeyay waxa ay diirada ay ku saareen in sabay loo qaado goobaha lagu xanaaneynayo kooxdaasi qabaariishta iska soo dhiibay isla markaasina lagu dhaqan celinayo si loo tarbiyeeyo isla markaasina loo fahansiiyo diinta iyo shareecada waxa ay ka qabto dhiigga islaamka ee la daadinayo kooxda caadeysatay. madaxa waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey ugu tirsanaa qabaariishta argagixisada Defectors Rehabilitation Program DRB in la sii wado howsha hadda socoto iyo in dhaqaale loo raadiyo xarumaha kale ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka, isla markaana DRB ay la kaashato caruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee qaramada midoobay. shan, madaxa waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer.